السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهد بأدين سلام يا دلنت الصوماليات يا إنت وناك ومدى الصوماليات قودهان قدام قنايس عما تشعل ومدى الصوماليات إن أي مروا البميد وذو ولا ليال ولي إنتي مدحوينها الصومالية محمد عبد الله فرماجو الله دورتي واحد قنينة وما ندرن لكن عاوة سفي عني لقيست ومدى الصوماليات أهد بأدين سلام يا ملك استودافها عالم كتشوكتان مر walba waxaan jeclahay wanaag umada Soomaaliyeed waxaan u damqanayaa dalkayga iyo dadkayga Soomaaliyeed aan hadaba arimo xasaasi ah baa jira in aan anigu xogag fara badan hayaana waxa idin daliil ah ama idin cadeyn ah I think 5 days ago or 6 days ago waxaan idin sheegay mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha xilka dhamaada in uu magaalada Ankara ama dalka Turkiga uu aanba bixi doono maanta oo jimca Soomaaliya oo jimca u tahay annaguna ay sabti inoo soo galayso waad aragteen baan u maleynayaa in Xasan Sheekh Maxamuud dalka Turkiga uu aanba baxay okay waxaan doonayaa walaalayaal ma doonayo si bayaan ah in aan idinku sharaxo laakiin intii wax fahmi kartoon baa fahmaysa ololaha doorashada Soomaaliya ka dhacay markuu u socday waxyaabo fara badan oo anigu aan dareensanaa oo isla mar ahaantaana si ahaan u hayay baan anigu qarsanayay anigoo ka duulaya dadkayga iyo dadkayga Soomaaliyeed arimahooda xasaasiga ama siyaasadooda in aan daboolo waxaad ogtihiin dad fara badan oo iskaga keendhigay in ay siyaasadda Soomaaliya u dunduleelaan ama xuquuq fara badan ka hayaan in ay barnaamijyo idin soo bandhigayaan barnaamijyadaas oo aan isla mar ahaantaa 100% ama 100% aan anigu haystay oo niyadda ku hayay laakiin aan isku arkay haddii aan social media la soo fariisto in aan ahay qayn wadan ama siyaasadda ama sirta dalkiisa u taalan in fashilay ayaan run ahaantii isku arkay walaalayaal intii uu campaign ka socday ee loo ololeynayay ummadda Soomaaliyeed ay qeylinaysay ay dhahaysay waxaan doonaynaa ninka shacabka Soomaaliyeed ay dooranayaan in ay baarlamaanka soo doortaan ay u doodayeen run ahaantii rag dhalinyaro ah oo aad u fara badan oo Soomaalinimadu ku dheehan tahay oo lacag iyo laaluush iyo musumaasuq intaba aan u muuqanin ayaa waxay buush gareynayeen ama daneynayeen in ay dareenka shacabka muujiyaan soona bandhigaan isla mar ahaantaa diiday inay laaluush qaataan diiday in ay wax isdaba mariyaan diiday jagooyinka loo ballanqaaday isla mar ahaantaa loo ballanqaaday oo 100% waan hubnaa intaasoo qarash baan ku siinaynaa jagooyinkaas baan ku siinaynaa la dhahay ka doorbiday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo miiriyaha ama shacabka Soomaaliyeed ama cid kastoo siyaasadda u dhundulaysha ayna qiyaasi karaynin run ahaantii maana la filayn Xasan ee bahalkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu siyaasad ku soo bixi doono jagada madaxweyne haddaba rag baa suurtageliyay arintaasi oo run ahaantii anigu aan aad isaga warhaynay waana filayay maalmaha ay doorashada socotay in uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo bixi doono xogta fara badan ee aniga markaas isoo gaaray waana qiyaasiyay laakiin maana jeclaysan in aan dadka la wadaago laana waxaan u arkay arin sir ah isla mar ahaantaana qusaysa qaranka ummada Soomaaliyeed waxaan doonayaa inaan laba arimood kala qaado maadaama la soo doortay ra'iisul wasaarehaasina ee golaha baarlamaanka intii meeshaasi kasoo qayb gashay ay si 100% ah u codeeyeen qofka aamusay iyo qof diidayna isla mar ahaantaa uunay jirin ra'iisul wasaaraha waxaa faran markii uu ra'iisul wasaarehaasi golaha baarlamaanka ansixin ka helo inuu markaasi golaha wasiirada asiga soo diyaarsado oo markaasi baarlamaanka uu la yimaado baarlamaankana ay markaasi ansixiyaan sida aan ognahay hadaba anigu arin run ahaantii aan aad ugu xumaaday baa hadda waqti xaadirka arimo xasaasi ah oo isoo gaaray ayaa jira waxaan la hadlayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Mr. Jawaari waxaan dareemayaa Mr. Jawaari in uu waqti xaadirkaani wato wasiirro ilaa 17 gaaraya oo markaasina ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ku caburnay ama ku buush gareynay in dadkaasi wasiirro loo soo magacaabo taasi waa ku Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ummada Soomaaliyeed 100% aad bay ku taageereen aad bayna kugu niyadsan yihiin aad bayna kuu jecel yihiin waxayna rajaynayaan qarnimo Soomaaliyeed oo dhalata in aad adigu astaan u noqoto iyo kalsooni Soomaaliyeed oo soo noqoto waxaan kaaga digayaa mudane madaxweyne anoo mar walba ku ixtiraamaya muwaadiniinta Soomaaliyeed sharaftooda iyo cizigooda iyo karaamadooda ilaalinaya
niyadda wadaniyiinta soomaaliyeed aanan doonin haba yaraatee in aan dhaawaco in aad qaadanin waxa lagu soo mareegay ay kuu soo mareegayaan dadka qaar oon anigu run ahaantii dareensanahay adiguna aad dareensantahay. I know waxa soomaaliya ka socda waan ogahay. Waqtil xaadirkan aan idinla hadlay, wadada makaal mukarama way xiran tahay, dadba wafd baa soo degay. Waxaa lagu shaac gareeyay in laleeyahay waxaa soo degay gudoomiyaha midooda Afrika, laakiin siyaasadda hadda waa la bedelay oo sidii aad moodeyseen ma aha. Xilligu Xasan Sheekh Maxamuud filla Soomaaliya ka talinayay, waxa aynu ognahay waxa dowladda ay beritoori ku dhawaaqi doonto 3 maalmood ka hor waxaa soo tiibinayay gabadha filla Soomaaliya cuntada ka karisa. Laakiin waqti xaadirkan waa la bedelay siyaasadda Soomaaliya oo waxaa laga dhigay mid qufulan islamar ahaantaana jahwareersan. Waxaynu ognahay tiro 3 jeer ama 4 jeer in la sheegay oo saxaafadda laisugu yeeray in lagu dhawaaqi doono golaha wasiirada, islamar ahaantaana la baajiyey oo la marin hawaabihi. Oo 3 maalmood iyo 4 maalmood oo ugu dambeysay wax xildhibaan sheeganaya ama wax qabqabla sheeganaya ama wax oday dhaqameed sheeganaya inuu filla Soomaaliya cagta soo gelin. Siyaasadda Soomaaliya inay kala guurtaagantahay waan ogahay, adduunka oo dhan baana had waqti xaadirkan jahwareera. Mudane madaxweyne ma aha in aan sayf la bood ahay, laakiin wax walba waa aan ka fiirsadaa. Haddii dowladdaadu ay fashilanto maanta, ummadda Soomaaliyeedna ay niyad jabto, waxaad ogaataa ummadda Soomaaliyeed in ay gacanta ka baxayso si ay isugu soo noqotana ay aad iyo aad u adkaan doonto 100%. Waxaan kaaga digayaa mudane madaxweyne in aad qaadato waxyaabaha uu wato mudane jawaari oo ilaa 12 wasiir waxa gaaraya uu kugu buush gareynayo in aad qaadato, oo adiga iyo ra-iisul wasaarahaba lidin mar habaabiyo islamar ahaantaana lidin xaburiyo. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay diyaar u tahay dowladnimo iyo daljacayl, diyaar uma aha in qabiil la qanciyo. Waxa ina horyaalo waynu garanaynaa, waxa aynu soo dhaafna waynu garanaynaa, cadowga ina haystana waynu garanaynaa, xuduudda aynu haysanana waynu garanaynaa. Intaasoo dhan anagoo dareemayna mudane madaxweyne, waxaan kaaga digayaa raggii maalinkii aniga aan kubadda ku mashquulsanaa ayagu buuga iyo qalinka ku dheganaa, maanta hantida haystay, kuu ololeeyay, baarlamaanka kuu dhexgalay, islamar ahaantaana inay laaluush qaataan ama dalkooda ay qiyaamaan ka doorbiday in qof daacada ay doortaan in aadan dhabarka ka jibin mudane madaxweyne. Raggaasi qabiil kugumayn ololeyn. Ragga anugu aan maanta u dagaalamay ama aan u hadlayo, ayno waxaan xasuustaa shaqsi baa ka mid ah qalbigeygan aana ka go-i doonin 8 saacadood sidoo buug iyo qalin ugu dheganaa in uu istaaga ka dhacay emergency loola cararay ee hooyadii ooyeysay marka anagu kubadda ku mashquulsanaa. Wuxuuna shaqsigaasi wax u baranaya waxay ahayd difaaca dalkiisa iyo diintiisa bay ahayd. Mudane madaxweyne, waad garanaysaa shaqsiyadda aan ka hadlay, waad ogtahay ragga kuu ololeeyay ee dhalinyarada ah, waad ogtahay ragga Soomaaliyeed ee suurtageliyay isbeddelka maanta Soomaaliya ka socda. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah ee dalkooda jecel inaadan niyad jabin haba yaraatee. Waxaan kaa codsanayaa in aad mowqif adag qaadato. Waynu ku garab taagannahay, waynu ku garab taagnaan doonaa haddii aad ka shaqeynayso danta dalka iyo dadka. Laakiin mudane madaxweyne, yaan lagugu buush garaynin shaqsiyad wax ay wataan, haba yaraatee yaan lagugu buush garaynin. Niyadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed intaba waxay u soo jeedaan maanta midnimo ummadda Soomaaliyeed wey. Marnaba uma dulqaadanayno in qabiil la qanciyo, marnaba uma dulqaadanayno in shaqsi maanta la qanciyo. Waxaynu u dulqaadanaynaa aynu u dhabar adeegaynaa, aynu garab istaagaynaa, aynu difaacaynaa midka u damqanaya dalka, dadka iyo diinta. Kaa ayaa annaga walaalkeenna ah, kaa ayaa dadkeenna ah, kaa ayaa ina matala. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga digayaa, waan kuu sheegayaa oo mar walba kugu soo celcelinayaa muwaadiniinta malaayiinta ah ee kuu toostay, ee xuduudaha waxa lagu tilmaamayay isdhex jiiray, ee iskala garan waayey, ee sababay shacabkii iyo ciidankii inay isdhex galaan, ee ummaddii Soomaaliyeed niyadooda dib u soo noqotay, in aadan mudane madaxweyne aadan niyad jabin, in aad mowqif adag qaadato, in aad golaha ra-iisul wasaarayaasha aad kala tashato wasiirka cidda ra-iisul wasaaraha cidda uu doonayo inaad kala tashato, in aad fiiriso ciddii kuu ololeynaysay ee u damqanaysay aanay fiirinayn danta qabiilka ee fiirinaysay danta qaran. Waa in aad mudane madaxweyne u damqataa, waa inaad kuwa fiirisaa, waa inaad fiirisaa kuwa reerahooda iyo waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda adiga kuu seegay inay ku taageeraan, in aynan qabiilka fiirinin, in ay fiiriyaan Soomaalinimada. Mudane madaxweyne, shalay qarash maada adeegsanayn waxaad adeegsanaysay Soomaalinimo.
yaana soomaalinimadii dib laguugu soo jeedin adiga. Ogow fursadda Soomaaliyeed iyo qaranimada Soomaaliyeed iyo iftiinka Soomaaliyeed inuu maanta gacantaada ku jiro. Mowqif aad qaadato ee aad ku cadaynayso Soomaalinimada waynu kugu garab istaagaynaa ilaa aakhiri dam, ilaa inta dhiigga ugu dambeysa uu jirkeena ka baxayo waan kugu garab istaagaynaa. Ama dhaqaale ha noqoto, ama maskax ha noqoto, ama naf ha noqoto, inta baan kugu garab taagannaa. Laakiin yaana lagu dhihin beer heblaayo qanci oo ninkan wasiir ha looga dhigo. Neva eba taasi ma yeelino, mana ogolaanayno, mana raali ka noqon mayno. Insha allahu tacaala waxaynu doonaynaa in aynu ku dhimanno, ku mustaqbal seegno wadankeena hooyo horumarkiisa iyo maslaxadiisa inaynu ka talina ayaan madona madaxweyne diyaar u nahay. Diyaar uma nihin in shaqsi la qanciyo, diyaar uma nihin qabiil in la qanciyo, waxaynu diyaar u nahay qofka dalkani iyo dadkani iyo diintani u damqanaya Soomaaliyeed ayaynu danaynaynaa inuu taarget ka saarayna. Ummadda Soomaaliyeed maanta sida loo kala bahdilayo waan ognahay. Waynu dareysan lahay cududda aad maanta haysato mudan madaxweyne, waynu dareysan lahay dhaqaalaha aad haysato, waynu dareysan lahay dadka Soomaaliya sida loo kala dilayo, sida loo kala iibsanayo, intaba waynu kula dareysan lahay. Haddaba mudan madaxweyne waxay taariikhda ku xusaysaa markii aad shaqsiyadda ku xusto ama ku doorato Soomaalinimadiisa iyo daljacaylkiisa iyo diintiisa. Intaas ayaynu kugu taageerayna mudan madaxweyne. Aynu shaqsi aad wadato kama hadlayo maanta. Dadka qaarba waxay ii fahmayaan oo laga yaaba in ay dhahaan madaxweynaha wuxuu soo wadaa ama ninkaani caawa ka caraysiiyey reer asiga isxigaan oo kaleeto. Neeba eeba ma aha, taasna kama hadlayo. Imana qancisa aniga mana daqan, yacni waxaan u damqanayaa ma aha. Laakiin mudane madaxweyne waad is og tahay raggii kuu ololeynaya adigoon wax qarashahba yaraatay haysanin, Soomaalinimada iyo ummadda Soomaaliyeed badbaadinteeda muujinaya. Waad og tahay raggii kuu kacay, waad ogtahay waxa ay kugu kaceen, waad ogtahay waxa ay doonayaan dadkaasi. Waxaan kaala talinayaa mudan madaxweyne, ku fashilnow afartaa sano ee soo socota, laakiin taariikh kaga tag ummadda Soomaaliyeed. Taariikh lama ilaawaana kaga tag. Qaado mowqif goobanimo, qaado mowqif geesinimo. Wayn ognahay daad in uu usoo galay ummadda Soomaaliyeed lagu burburinayo cadowga Soomaaliyeed oo ah kuwa maamul goboleedyada sheeganaya ee Itoobiya hoostaga ee uu ka mid yahay ninkii haysta galmudug oo hadda daaqada kasii baxay, kan haysta maxaa la yiraahdaa Baydhabo ee Shariif Sakiin inuu daaqada kasii baxayo, kan Puntland haysta inuu daaqada kasii baxayo. Waxaynu diyaar u nahay mudane madaxweyne, waxaynu diyaar u nahay boqolkiiba boqol isbeddel ka dhaca dalkeena Soomaaliyeed. Waad ogtahay maanta ummadeenii Soomaaliyeed ee dalkeedii kasoo carartay in ayagoo maanta tahriibaya, in la duqeynaya, oo wixii kasoo badbaadinay qaarna isbitaalada la dhigay, wixii sakaraadka ahaa, wixii dhaawacay, wixii caafimaadka qabanay caawa aynay xabsi ku hooyanayaan. Waad ogtahay dhowr iyo soddon qofood oo Soomaaliyeed oo dalkoodii nabadgelyo ka waayey, amni ka waayey, horumar ka waayey, kalsooni ka waayey, in ay maanta badda ku dhex dhintaan laguna duqeeyo, weliba wixii kasoo haran xabsi loo adeegsado. Qaarkeen dhalinta ka mid ah in ay maxaa la yiraahdaa Hindiya ku xiran yihiin, qaar inay ku rafaadsan yihiin saxaraha, qaar inay ku baaba'san yihiin Liibiya. Waad ogtahay ummadda Soomaaliyeed sida loo kala bahdilayo, waad ogtahay quwa qurbaha jooga waxa haysta oo diintooda iyo kalarkooda in lagu cunsuriyeynayo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa in aad mowqif geesinimo ah qaadato, annaguna waynu kugu taageereynaa oo 100% ah, boqolkiiba boqol. Qofka bini aadanka markuu isku dayo inuu wax sameeyo, wixiisa way u suurtagalaan haddii ay daacadnimo iyo dadnimo iyo diin jacayl ka tahay. Waad ogtahay next Monday inay kusoo gaari doonaan wafdi aan anigu abaabulay oo Soomaaliyeed oo qurbaha kasoo tagaya oo dalkooda Soomaaliyeed u damqanaya oo mutadawac diyaar waa inay u noqdaan. Raggii waxaas igala shaqeynaya ee dowladda kaala tirsan ee ummadaasi Soomaaliyeed inay soo dhaweeyaan diyaarka u ahaa ee saa kuugala helana ee dhaqaalaha aana kaa qaadan ee ummadda Soomaaliyeed midnimadooda iyo dadnimadooda daneynaya, mudane madaxweyne in aad jawaari iyo wax la midka hadalladooda ka qaadato run ahaantii waa wax niyad jab ah, ummadda Soomaaliyeedna dhabarjab ku noqonay. Geesi baa tahay, musuqmaasuq aad neceb tahay in ummadda Soomaaliyeed la kala foqo aad neceb tahay, I know. Laakiin in xunjadooyin fara badan lagugu xiraya waan ogahay, waana kula dareensanahay. Laakiin ka qaado mowqif geesinimo adag, ha noqonin Xasan Sheekh Maxamuud wixii aynu ku nacnay in aaday kugu nacna. Ha sababin Xasan Sheekh Maxamuud meesha laga raacay, waad ogtahay wax walba iyadoo loogu dulqaadanayo inuu dal Soomaaliyeed ay Soomaali u damqanayso oo aflibaax jacayl galay oo Xasan Samatar hees u ku luuqay abwaaniin Soomaaliyeed ay sameeyeen,
يعني هاستاس انت بدن دتك سومالي دحو يقان هاست جعيل قلي اف لباح جعيل قلي وان اورقو تالي وحاي هدالك اوقاعدين وان نغا انغا مقن انتو حسن شيخ محمد اسوه جاقا مدحويني ماهي ايب التاريخ دنك حستبو نقونيا اسوه جاقا مدحويني ماهي انتو جيك جيك تقو جيري دالك انو دال اتوبيان وحان ايقو مرتقادي يعني حيلا مريد دسالي هل كابا لغا راحي ومد سومالي هاد قود هان وليبا اسبيش اللي ماشي عني وان كرد شبان كاشا كاين كراي 100% مقالة دا مقدشة اتوبيا انا اي دالك سوماليد قميسي تلقى ما تشعلا لغا ما اقول اتوبيا انا قف سوماليد كسر رايسو lagama ogola ummada Soomaaliyeed in ay dad Itoobiyaan hoos tagaan ama ay dulleystaan haddaba dhalinyaradaasi iyo muwaadiniintaasi baa mudan madaxweyne ku garab taagan boqolkiiba boqol hadduu Mr. Jawaare kugu boosh karinayo 10 wasiir oo asiga wato ha ogolaanin ogolow danta dalka iyo dadka waa tii aad ku timid taa ogolow taana ku raali noqo taana ku kalsoonow annagaana ku garab taagan laakiin wax meelaha laga soo dhoodhoobay waxay Jawaare wataan iyo waxaan garanay ra'iisul wasaaraha adiga soo magacaabay waxaan ku qanacsanahay hadii aad miiska la timaado mudan madaxweyne waxaad noqonaysa in aad fashishay hamigii muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa mudan madaxweyne in aad dalkaani Soomaaliyeed especially maanta iyo qalbiga Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed gacantaada ayuu ku jiraa gacantaada ayuu ku jiraa Soomaali si ay isugu soo noqoto iyo si ay isku aaminto run ahaantii aad bay u adkaanaysaa xaqiiqada dhabta ah baan kuu sheegayaa xaqiiqada dhabta ah baan kuu sheegayaa aad bay u adkaanaysaa inay Soomaali isugu soo noqoto ma aha inaan adigu ku eedeeyo ma aha inaan musuqmaasuq kugu eedeeyo waa iga digniin oo wallaahi illaa min aakhiri nafs wa min aakhiri dami garabkaaga ayaan taaganahay haddii aad danta dalka iyo dadka iyo diintaba ka shaqeynayso laakiin ma doonay wax adiga aadan ku qanacsanayn oo isla mar ahaantaana ummadda Soomaaliyeed ay raali ka ahayn in aad qaadato oo dadka raali geli darteed aad u qaadato marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad mudan madaxweyne waxaan kaaga digayaa ummadda Soomaaliyeed in aadan niyadda ka dhaawicin in aadan niyadda ka dhaawicin ummadda Soomaaliyeed mudan Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxaan kaaga digayaa maalinkii lagu doortay I don't believe it I don't fucking believe it serious baan kala hadlayaa wallahi inaan biliib karaynin in aad madaxweyne Soomaaliyeed noqonayso waxaan islaa mar unbu madaxweyne noqon doonaa markii one man one vote leera laakiin ilaahay amarkii iyo boosh gareen iyo miiri ha waxay ka socday darteed baad ku timid waxaad noqon mid waxa weeye Soomaalinimo inaad soo noolayso ha qaadanin mowqif ama fikradaada iyo siyaasadaada ahayn ee qof kale uu wato ha qaadan I know history-gaaga wax badan baan fiiriyay dhowr iyo soddon sano baad dowladda soo shaqaysay 3 sano oo kamid ah waxaad soo shaqaynaysay dowladda Soomaaliyeed 3 sano oo kamid ah waxaad soo shaqaynaysay dowladda dalka Mareykanka ee aan ugu waqti xaadirkan ku nooleyn kaala soo hadlay 1 year ama 1 month ama 1 day ama 1 week laguguma soo eedeyn musuqmaasuq ay waxaysdaba marin haddana ha qaadanin oo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed haniyad jabinin marnaba haniyad jabinin hana kaniyatibin hana ka baqan qabiil ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku garab taagan ha fiirin 4 qof ee qabaa'ilada ka hadlaya iyo musuqmaasuqa ka hadlaya intaba ha fiirin waxaad madaxweynahayga ku tahay waxaan nafteeda kuu horeeya waxaan dhiiggeyga kuu horeeya markaad ka shaqeyso danta dalka iyo dadka iyo diinta intaas markaad ka shaqeyso garabkaaga ayaan taaganahay min aakhiri nafis mudan madaxweyne laakiin yaa lagugu boosh garayn siyaasiyiin dad iska dhigay ee dana shisheeye fulinaya ee shalay aana Soomaali u hadlaynin ee maanta iska dhigay inay Soomaali u damqanayaan dadkaasi waxa ay wataan ha ogolaanin hana yeelin Soomaali baa ku garab taagan cadowga lagugu booteenay linta reer Muqdisho 2006 waxay u shaqa tagi jireen markay shaqo waayaan askarta Itoobiya ee sanadada fara badan ee tababarka soo qaadanayay hubka ay wataan in ay kasoo furtaan ay cirjoogta u suuq geeyaan bay qutuliyoon ka dhiganayeen ama irsaaqad ama shaqo ka dhiganayeen dhalinta Soomaaliyeed ee qaasatan Muqdisho ku sugan kuwaas baa maanta ku garab taagan kuwa waa naftooda iyo dhiiggooda iyo maalkoodaba kuu horay kuwa haniyad jibinin ma aha inaan ku mucaaradayo neeba ha ka yaabin because 7 days baan ilma iga socotay maalinka lagu doortay wallaahi igama aha mucaarad igama aha inaan ummadda Soomaaliyeed tashwiish ku furayo igama aha inaan dhibaato sameynayo dhibaato iyo barbarim raalli kama ah wixii dalkayga soo maray qofkii fahmi karaa waan garanayaa.
waxa aan maanta ugu farxad badanahay ummadeeda Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed inay israacdo, ay dowlad noqoto, ay adduunyada dowladda ugu quwadda badan noqoto. Maanta meeshu aynu taagannahay, shalay meeshu aynu taagnay, waad garanaysaa. Qofka bini aadanka ah waa inuu mowqif yeeshaa. Madaxweynaha muwaadinka ahna waa inuu go-aan adag qaataa. Waxaan kaa codsanayaa mudane madaxweyne, 30 sano iyo 100 sano wixii ina soo mari lahaaba ina soo mareen, imtixaan dambe iyo dhibaato dambe inaan dib ugu noqono diyaar uma nihi. Waxaan diyaar u nahay ninka dalka iyo diinta iyo dadkaba dantooda ka shaqeynaya. Waana kugu garab taagana, waxaana kaa codsanaynaa in aad mowqif adag qaadato. Dhalinta Soomaaliyeed wayna ku garab taagan yihiin, 100 kiiba 100. Aniga iga bilow, kuwa ilaamid ah dalkooda u damqanaya waana ku garab taagana. Maaha inaan maanta adiga kugu yacni magacaawo inaad qof xun tahay ama dhibaato sameeyey, ma aha. Waxa aan kaaga digayaa waxa ay tahay, oo waxaa soo hadalla aan kugu soo dirishanaya waxa ay tahay, waxa uu jawaari wado iyo waxa dadka la midka ah ay wadaan, ha qaadanin. Ra-iisul wasaare adaa soo magacaabay, u daa dadku u soo dooranay, wuu ku qanciyey, asna dad qanciya ha soo doorto, baarlamaanka ha la hor yimaado. Jawaari iyo waxa ay wataan iyo dhibaatooyinkooda iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dadnimada Soomaaliyeed ciddii dhabar jabinaysa, ugu dambeyn way fashilmayaan. Cid kastoo ummaddan Soomaaliyeed isku dayda inay qiyaanta ama dhabar jabiso waa ay fashilmayaan. Sheekh Shariif waad ogeyd meeshii uu ku dambeeyey oo bad iyo waxbaa lagu eedeynayay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ogeyd Itoobiya iyo dhul u bixinteeda iyo waa lagu eedeynayay meeshii uu ku dambeeyey maanta. Haddaba arrin xun ama taariikh xun ummadda Soomaaliyeed ha ugu tegin mudan madaxweyne. Kuguma garab istaagaya qabiil, kuguma taageeri inaad anugu jagay siiso, kuguma taageeri inaad dhaqaale i siiso, waxaan kugu taageeri inaad ka shaqeyso danta dalka iyo dadka. Intaasba ani adiga inaga dhexeysa, liannahu adduunkan wama alxayaatu dunyaa ilaa mataac alquruur. Waa wax yar. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay dunida aan maanta annaga isku haysanna, aan ku naaloonayna, aan isku wada faquuqayna, wada yar ood gudbayso. Intaa un dunida ka soo qaad, aakhira waxa yaalla ayaa ka badan. Mudane madaxweyne, aniga beritoole qabriga anigu unbaa gelaya iyo maracad. Xataa shaarkan buluuga maanta ilama gelaya qabriga maanka nito, maracad baa iligu helinaysa. Camalkayga ayaana ku jidmaraya. Waxaan kugu taageerayaa oon fikradeyda iyo dhaqaalahayga iyo waqtigayga kugu bixinayaa marka aad ka shaqeynayso danta dalka iyo dadka. Waxaan kaa codsanayaa oo 100% mowqif gobonnimo qaado. Shalay weyn ogeey markaad ra-iisul wasaaraha ahayd in ay AMISOM ku tiraan nagu amnigaaga mas-uul kama nihin, ood Soomaali u damqanaysay, ood ummadda Soomaaliyeed Soomaalinimo jeclaysiinaysay, ood dalkii Soomaaliyeedna soo xasuusinaysay, ood astaan inoo ahayd. Maanta taariikhda baal mugdiyaha ka gelin ee baal dahaba ka gelin. Qof kasta oo xaq u dirira, Axmed Gureydhe, Sayid Cabdulla Xasan dhe, waad aragtaa ilaa waqti xaadirkan taariikhdaba xusta. Taariikhda ha ku xusta madaxweyne madaxweyne. Dariiqa ha lagugu dilo si maalaayacni ah adoo u damqanaya dalka, dadka iyo diinta. Taariikhda weligaa way ku xusi doontaa. Laakiin haddii aad dad fikirkooda iyo hadalladooda qaadato, aanu og in aadan ummadda Soomaaliya isku dirkooda burburintooda ka shaqeynayn. Haddii aad qaadato dad hadalkooda iyo taladooda, mudane madaxweyne meel codlaad kusoo dhacaysaa. Ka fiirso, look before you leave. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. I know aan 100 kiiba 100 nifrinteeda kusoo gaarayso, laakiin ka fiirso oo ka fiirso oo ka fiirso. Mowqif geesinimo ah qaada, mowqif geesinimo ah qaada ayaan ku leeyahay mudane madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intiina seef la boodka, I know dad Soomaaliyeed waxaa iska jira meel kale u fikira, laakiin anigu danta dalka iyo dadka iyo diinta ayaan u hadlaa una damqadaa. I don't care qabiil, I don't care reer hebel, I don't care hebel, waxaas oo dhan waxba igama gelin. Dadka aan u hadlayo wallaahi billaahi tallaahi qabiil ahaan inayn ii xigin haddaad ii aaminaysaan, laakiin waan garanayaa falalka iyo juhdiga ay sameynayaan baan garanayaa. Wallaahi inaan isku soo dhaweyn reer iyo reer markii la yiraahdo, wallaahi inaan isku soo dhaweyn, laakiin waxa ay qabteen baan garanayaa. In maanta dadkaasi uu madaxweynaha la tirkiisa qorsheynayo oo xilal u diyaariyay, oo maanta jawaari uu arrimo ka culculus iyo hadaasan sameynaysaan halkan kasoo dhacaysay uu la yimaado, ayno. Laakiin waxaan mar walba doonayaa in aan anigu waxay qalbigay ku jira ka hadlaa mar walba. Qalad ha ii fahmina, shanta Soomaaliyeed waa riyadeyda, waa mowqifkayga, waana ku riyoonayaa, waana ku naaloonayaa. One day-na way isku imaan doontaa insha allahu tacaala. Waxaana leeyahay walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday qofka shaqsiyadiisa ama aqoontiisa ama Soomaalinimo jacaylkiisa ama heerka uu ka taagan yahay Soomaalinimada
intaas oo keliya ka fiiriya, ha ka fiirinin reer hebel iyo saan waaye iyo saan midnaba, ha ka fiirinin, ku qadariya qofka inuu Soomaali dhaba yahay una damqanaya dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa. Intaa ku taageera anuguna hadafkayga waa intaa, waa mideynta shanta Soomaaliyeed. I got a dream. My dream is shanta Soomaaliyeed oo midowda. Cidna igama bedeli doonto insha allahu tacaala, cidna igama bedeli doonto. Khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dad baa fi kilibyada googooya, I know, dadkaas haddaa baan kasii hadlayaabo. Kilibkan haddaad u guudgoynaysaan, aad isleedihin maxamed Soomaali baa wuxuu mucaarad ku noqday war degdeg ah. Dad baa soo qaadan oo oga waxay sameynayaan oo kale, taa hadda idin tilmaamaya. War degdeg maxamed Soomaali oo ku yiri mid waxaa la yiraahdaa maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo, no, madaxweynahayga unbaan message u diray, waa intaa un madaxweynahayga ay aniga imatala ayaan message u diray, ha qaadan waxa ay dadka ku wadaan, ee qaado kan dalka iyo dadka iyo diinta midnimadooda iyo maslaxadooda ka shaqeynaya. Because qof Soomaaliyeed baan ahay oo dalkiisa iyo dadkiisa u damqanaya, message waan u diri karaa madaxweynahayga. Waa iga message un, igama aha mucaarad iyo dagaal iyo buuq iyo qararac iyo igama aha. Haddii ay kala googooyaan videoga ay soo qaataanna, dib baan insha allahu idinkugu soo celin doonaa. Intiino dhan aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Weliba wadada makal oo mukarama way xiran tahay dowladda, weliba waxaan ku amaanayaa dowladda. Ninka iloobay ima aqanina hore idinku ku sheegayo arrimahan baa yar confuse gareeyay. Maanta magaalada Muqdisho wadada makaalka mukarama way xiran tahay, cid imaan doonta lama yaqaana, laakiin suuqa waxaa laisla dhex marayaa in ay imaanayo gudoomiyaha midowga Afrika. Laakiin arrin kaleeto waa laga yaabaa in lasoo hoosgeliyo, because madaxtooyadiibaaba hadda siyaasadeeda isbedesho oo siyaasadeeda iyo sirta adeegsanaysaba la fahmi laaya. Taasina waxay astaan u tahay midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed, because waxaynu ognahay dalkeena in safaarad Ethiopia leedahayba ay fila Soomaaliya ka dhex, adduunyada taariikhda meel ay ka dhacday ma jirto. Aqalka cadba la safaaradaha ku yaalata dowlad shisheeye, dowladday doonta ha ahaato bal arka ma jirto. Afrika ha dowlad kasta soo mar ma jirto, carabaha dowlad kasta soo mar ma jirto. Arrin xun baa inugu dhacday Soomaaliye, laakiin dib ha laisugu noqdo. Madaxweynahana mar walba waxaan ugu soo celcelinayaa taariikhda ku xusaysa haddii aad tilaabo geesinima qaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato oo ha waado, oo shanta Soomaaliyeed Ilaahay ha mideeyo. That's my dream. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.